kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar labaad aan ku bilaabay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa kormeer ku tagay xarumaha ciidamada xoogga dalka ee magaalada Muqdisho warbixintaas waxay noo soo diray wariyahayaga Sharmaarka Xuseen Maxamed madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ciidanka qalabka sida mudan ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa u jeedada kormeerkiisa qaar ka mid ah xarumaha ciidanka xoogga dalka ahayd u kuurgalida xaaladaha ciidanka xoogga dalka iyo dhiirigelin ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab madaxweyne Maxamed Cabdullaahi ayaa kormeer ku tagay xiriyaha ciidanka xoogga dalka ee ku yaal duleedka magaalada Muqdisho halkaas oo kula hadlay qaar ka mid ah ciidamada ku jira xiriyahaasi waxa ay sugayaan dadka shacabka difaac ay ka sugayaan waa idinka waa dhalinyaradiina weeye waxa ay difaaca ka sugayaan waa annagoo idil saas darteed waxa weeye inaan u istaagno si aan u difaacno shacabkeenna iyo diinteenna si aan u difaacno oo aan uga difaacno qolooyinkan hororka ah oo islaanimada sheeganaya laakiin ku xadgudbay diinteenii wanaagsanayd islaan islaanka ayd ku xadgudbay oo banaystay dhiigga islaanka banaystay oo ummadda soomaaliyeed guud ahaan gaalayay oo sheeganaya inay islaan yihiin oo aan ognahay inaysan islaan ahayn waa inaan ka difaacanno diinteenna waa inaan ka hortagno waxay xaalufinayaan diinteenna wanaagsan waxay xaalufinayaan jinsiyadeena Soomaaliyeed waxay xaalufinayaan oo doonayaan inay u diidaan dowladnimo shacabkeena Soomaaliyeed iyo dowladnimadeena inay u diidaan waxay san raali ka ahayn ummadda Soomaaliyeed inay la sinaato shucuubta kale ee adduunka yay u diidan yihiin wax kale ma aha waxa ay dhibka noogu hayaan oo ay u dagaalayaan wax kale ma aha waxa weeye inaan adduunka aan ka hooseenno shucuubta caalamkana aan ka hooseenno mana doonino inaan shucuubta ka hooseenno annagu adduunku shacabka adduunka ku nool la mid baan nahay soomaalidu waa dad wanaagsan waa dad qab leh waa dad wadaniyiinah laakiin inaan caddeynaa la rabaa inaan xaqiijinno inaan nahay wadaniyiin yaa la rabaa waxaad ku dagaalaysaan waa wadaniyad waxaad difaacanaysaan guryihiinna waxaad difaacanaysaan dadkiinna waxaad difaacanaysaan degaankiinna iyo dalkiinaba maxamed cabdullaahi maxamed madaxweynaha dalka ayaa xarumaha uu tagay waxaa qayb ka ahaa xiriyaha bangala ee degmada dayniile ciidanka xoogga dalka halkaas uu madaxweynuhu kormeeray qaybaha ay ka kooban tahay xiradaasi madaxweynaha dalka maxamed cabdullaahi ayaa sidoo kale kormeer ku tagay xirada ciidanka jeneraal dhegabadan halkaas uu tababar ugu socday cutubyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee dalku leeyahay kormeerkan madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya uu maanta ku tagay xiriyaha duleedka magaalada muqdisho ayaa waxa ay ka duwan tahay kormeeradii uu ku tagi jiray xarumaha dowladda iyo xarumaha loogu adeego bulshada ee gudaha magaalada muqdisho iyadoo aysan jirin maanta magaalada muqdisho goobo si gaar loo xiray oo uu marayay madaxweynaha guud ahaan wadooyinka halbowlaha waa socodka bulshada ee uu maanta madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa ay marayeen ayaa ahaa goobo furan oo aan la xirin Sharmaaka Xuseen warbaahinta SBC magaalada Muqdisho